أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند حوك حساسية جنرال سادق جون أو كسول لابتن مقالة مقدشو مدحوينة وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو أيا عيدما ديراد أهي أو داعدو أه فرماجو جيي جدارة كوهر ريسان في الصومالية كدب ماتن كي سادق جون أو يمد مقالة مقدشة إسلامر كاسين كسول لابتن عاصمة الصومالية waxaa hadda la arkayaa baabuurta dagaaliye ciidamada dheeraad ah oo farmaajo dhigay baraha kontroolka ee laga ilaaliyo filla Soomaaliya maadaama uu cabsi ka qabo Saadiq John waa sargaal filla Soomaaliya ee aad ugu cabsatay isla markaasina waa ninkii dabar jibiyay dagaalkii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi farmaajo cabsi uu ka qabo Saadiq John awgeed ayaa waxa la leeyahay ciidamadii oo hadda kor gedo u diray ayuu dib u dalbaday isla markaasina difaac culus ayuu galay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa afka furtay isla markaasina sheegay in farmaajo uu foodada ka daayo doorashada haddaba waxa inoo soo socdo khudbadii uu jeediyay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo dhagta dhiiga u diray madaxweynihii hore Soomaaliya dhagar qabe kali taliye dhowhane Maxamed Cabdullaahi farmaajo alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah baad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan shacabka Soomaalida meel joogaanba baad saxaafada cid kastaba meesha ay joogto waxaan ku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas kadib war saxaafadaadkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyay dalka ka dhacay marka hore aad iyo aad aan ugu xunnahay wixii dhacay dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda marxaladda ugu dambeysana waxaa lagu jiray doorasho lagu soo heshiiyay oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen annagoo dhan waxaan qudaraynaynay in la saxo doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan cadaalad ah lagu kalsoonaan karo natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya ee dowladnimada inay hore u socoto inay ka soo baxdo laakiin nasiib darro wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado ra'iisul wasaaraha loo xilsaaray doorashooyinka inuu qabto in la isku dayo si sharci darrada shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin aad iyo aad u xun taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meel joogaan bay adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay ayna tahay tilaab aan sax ahayn ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaay ee dowladnimada intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo waa marxalad aad xasaasi u ah u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awoodeen isugu geyno dhamaystirka doorashooyinka lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga taas wadda aan ahayn oo furan ma jirto wadda kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baraynaa quluubta inuu hanuuniyo dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro gaajo iyo macluul iyo abaaro maxaan ku yidhaahdaa kala qaybsanaan cudurkaas maanta covidka ahoo cid ka warhaysa aysan jirin si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin ayay la daala dhacayaan marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedada iyo ra'iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo horena loo socdo arrinta labaadna waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto in loo istaago ayagana sidii dadka tawaaleysan loo gargaari lahaay dadka waxhaystana ay gacan uga geysan lahaayeen dadka wajiga leh wajigooda ugu gedi lahaayeen adduunkuna ugu soo gurman lahaayeen waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga dadka Soomaalida ay difaacaan ay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo cadaaladda inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay ilaaliyaan sharciga dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada aysan ku milmin maxaan ku yidhaahdaa siyaasadda ciidan shacabkiisa la diriray waa ognahay meesha uu ku dambeynayo
مركا وحان لنا هاي سوماليا هادانا مانتا وحان خبرات لنا وخلت سياسي هو دعا يعيدا كلو اديكسدو دنا سياسات او لوغو دباتي شعبكا ماشي او كودن بيناي مركا ايغانا وحان لنا هاي الاليا شرف كدتك سوماليات يا كرامدو ذا يا وحي ادو دارتين ودحانتا ادو جيفتين قرحة ادو جوكتين ادو داوعانتين ساحبتين ايو دنتين الاليا او اه ان ايش ان اوسر شرعي امنغن الاليا وحنوغنا هاي حليدي لصور دافي ايضا كغلب كسيدة ان لو ادك سيدة سياسة ان لو ادك سني وحي لو ابوري او اهادي عدوغ الشباب او نافيي هروكعة يا هرمك دالكا ان لو واجه ايضو دقالها اي جهدك كبحايا ان لغا قادو شعبك سوماليد ان ادونك ايكو ديغان كنتي وانا سيب درو ان ولي لو ادك سنايو إذا ماذا قلبك السيدة سياسة هي عدالة درو هي ظلم إن الهور استاغو دور شوينك وعن ربعينا أغو قدبو ماذا حوينها حلق يسو دمادي ماذا حوينها محمد عبد الله فرماجو ددك الصوماليات حيكومو جيان كالسوني وحيكو سيان عدكو ذي وانا الولش غاية انت كرانا دور الشادة هاد صعطة قيب اياد كأهد هذا هو قامنا اي وصو صحيح دي رالي اياد كو اهد اضو رالي اياد كو ورجيسة بارلبان كورتيسة وحد كو ورجيسة رئيس وزارة رئيس وزارة هنا انت اعنقنا هاي وحكوم مشغول سيني هاي هرقل انتي وحي اللوحل سارتاي اوه دورة شو انك انو هرقلية مركة وحان كلان هاي وده رئيس وزارة هشقديس اكفر اقلين حلقا قوار دماضي dadka Soomaaliya ayadoo xilligaaga dhamaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusan ay goosteen marka ku darsanin ina adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado maanta waxa ku banaan waxa waa ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan maanta qofka kursiga fadhiya waxa la wixii doorasho u baahnaad heli kara waa adiga marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro waana waxaan la filaynin dad murashaxiina oo adiga kula mid ah oo dalkan soo hoggaamiyay raba inay hoggaamiyaan ayaa banaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn waxayna ku qancaan inay doorashadaas ka qayb qaataan marka waxaan ku leenahay arqalada ka daa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ah uu adeegsanay siyaasad in badan soo sameeyay waa lagu soo dadaalay meel la soo gaarsiyay wiilasha dhalinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan hamarin habaabin sidaas oo kale ummada Soomaalida maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxalad adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaana dhig oo daato ayadana sabab u noqonin intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dawladnimada Soomaaliya sida u jilcanta inaan waxa dul istaago jilaabtii shalay dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dawladnimo ay dhalisay sanadkii la soo dhaafay hay'adaha dawladdu maalinta ka dambeysay wasi wiqmayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabo wanaagsanayn waxa dhacay ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkaan inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor ah oo xalaal ah dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo taas ma aha mid laga tanaasuli karo madaxweyne aan looga tanaasuli karin ra'iis wasaar aan looga tanaasuli karin baarlamaan aan looga tanaasuli karin cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin marxaladda dawladnimadu waa marxalad soo dhismaysay maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayaan khibrad dawladnimo oo keenaysa inay ku far adeegaan sharciga marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegaan sharciga doorashadana la xoojiyo cid kasta oo dariiqaas dariiq aan ahayn rabta inay marsiisana in laga wada hor yimaado ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dawladaha dane ee Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta si nabada xilka isugu wareejiyo inuu noqdo gacan ku siiya shacabka Soomaaliya sidaas waa mahadsantiin oo salaam aleykum dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka